hanti waxaan oo wanaagsan daawadayaal kusoo dhawaada wararka habeennimo ee jarnalka Anfa Media. Waa habeennimo axada, taariikhduna waa 19/01/2020. Qodobadaad wararkeenna habeennimo ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah khasaaraha gaari Ismiid Amina oo maanta lala eegtay injineerada Turkiya, dad shacaba iyo weliba ciidamo booliis oo ka tirsan booliska Soomaaliya oo sii kordha, iyo warar kale oo hor loo soo baxaya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo is-hortaag ku sameeyey mashruuc ay ku baxayso $112 million oo dollar oo loo kala qaybiyey magaalooyinka Muqdisho, Kismaayo, Garowe iyo Baydhabo. Dowladda dalka Turkiga oo si adag uga hadashay weerarka maanta lagu qaaday injineerada dalkeeda ka soo jeeda iyo weliba dadkii Soomaalida ahaa ee wax ku noqday. Guddoomiyeyaasha xisbiyada mucaaradka ah ee Soomaaliland Faysal Cali Waraabe iyo Ciro oo dacwad ka dhana madaxweyne Muuse Biixi u gudbiyey Ben Fanda. Musharaxiinta madaxweyne ee maamul goboleedka Galmudug ee dowladda mucaaradka kuwa oo sheegay in gebi ahaanba ay joojinayaan tartanka madaxweynenimo ee maamulkaasi haddii dib loo dhigi waayo doorashada madaxweynaha 2020 berri. iyo dowladda dalka Maraykanka oo sheegtay cidda Al-Shabaab ku gacansiisay weerarkii ka dhacaya saldhigay ciidamada Maraykanku ku leeyihiin dalka Kenya. Qodobadaasi oo faahfaahsan iyo kuwa kale ayaad ku maqli doontaa wararka habeennimo ee jarnalka Anfa Media ee daawasho wanaagsan. Haddana warkii oo dhan, 6 qof oo Turkiya iyo 9 Soomaaliya ayaa ku dhaawacmay qariixii ka dhacaya maanta magaalada Afgooye, kaasi oo lala eegtay injineerada Turkiya iyo booliis Soomaaliyeed oo la socday. Wasiirka caafimaadka Turkiga ayaa qoraal uu ku baahiyey bartiisa Twitterka ku sheegay in 6 qof oo Turkiya oo 2 xaaladoodu ay aad u ba'an tahay ay ku dhaawacmeen qariixii maanta ka dhacay halkaasi. Waxaa kale oo intaasi ku daray in sidoo kale dadka dhaawacmay ay ku jiraan 9 Soomaaliya oo lagu dabiibayo isbitaalka Rajab Tayyib Urduqaan ee magaalada Muqdisho. Waa dhakhtarkii hore ee loo yaqaanay Digfeere. Baabuur miidhama ah oo xawli badan ku socda ayaa galay goobaya injineerada Turkiya iyo askar booliisi ay ka qadaynayeen, ayuu yiri sargaal ka tirsan booliiska oo lagu magacaabo Nuur Cali oo ay wakaaladda Reuters ka soo xigatay warbixintani. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa isna qoraal uu bartiisa ku baahiyey ku sheegaya in weerarada noocan ayna ka joojinaynin dagaalka ay kula jiraan argagixisada, waana sii wadaynaa kaalmaha iyo horumarka aanu la wadaagayno dadka Soomaaliyeed. Waxaana uu intaa ku daray in mar walba ay garab taagan yihiin walaalahooda Soomaaliyeed waxay uga tagayaan uusan jirin. Warbaahinta maxalliga ah ee Soomaaliya ayaa tabinaysa in war qoraal ah oo lagu daabacay baraha internetka Al-Shabaab ay ku sheegatay mas-uuliyiinta qariixii iyaga oona sheegaya in ay ku dhaawaceen ilaa iyo 4 ka mid ah shaqaalaha Turkiga iyo ciidamo ka tirsan dowladda. Ciidamada nabadgelyada Soomaaliya ayaa iyaguna marsi horeysa sheegay in ururka Al-Shabaab ay jimcihii isku dayeen inay weeraraan Afgooye, hase yeeshee ay si weyn u caabiyeen ayna dib u carareen. Dhanka kale, xisbiyada mucaaradka ee Soomaaliland wadaniya u cid ayaa kulan gaar oo ay la qaateen safiirka dowladda Ingiriiska u qaabilsan Soomaaliya Ambassador Ben Fadha, oo ay kaga wada hadleen xaaladda guud ee Soomaaliland, iyagoona u gudbiyey dacwad ka dhana madaxweynaha Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdiya. Guddoomiyeyaasha labada xisbi ee wadaniya u cid, Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal Cali Waraabe, ayaa waxaa kale oo kulankaasi ay la qaateen Ben Fenda ku weheliyey wakiilka Soomaaliland ee Ingiriiska Master Starin Boran. Kulankaasi ayaa waxaa si gaara diiradda loogu saaray sidii ay Soomaaliland uga qabsoomi lahayd doorasho sannadka 2020 middaasi oo waqti xaadirkana uu hadheeyey muran baasan oo u dhexeeya mucaaradka iyo xukuumadda Muuse Biixi. Labada guddoomiye ayaa u sheegay safiirka dowladda Ingiriiska u qaabilsan Soomaaliya Ambassador Ben Fenda iyo Master Standing Borin in xukuumadda kulmiye ee uu hogaamiyo madaxweyne Muuse Biixi ay waqti xaadirkan diyaar u ahayna in doorasho ay ka dhacdo Soomaaliland. Xisbiyada mucaaradka ayaa u muuqda in Biixi ay kaga dacwoonayaan Ambassador Ben Fenda si ay dowladdiisu ay cadaadisiyo hor le u saarto madaxweyne Muuse Biixi si ay doorashooyinka Soomaaliland ugu qabsoomaan waqtigoodii. Xukuumadda uu hogaamiyo madaxweyne Muuse Biixi iyo xisbiyada mucaaradka ayaa muddooyinkii u dambeeyey isku khilaafsanaa komishinka cusub ee doorashooyinka, middaasi oo kor u sii qaaday muranka baasan ee ka taagan arrimaha doorashooyinka Soomaaliland.
dhanka kale maraykanka ayaa sheegay ciddaa gacanta ku siisay weerarkii lagu qaaday saldhig ay ciidamada maraykanku ku leeyihiin dalka Kenya. Taliska ciidamada maraykanka ee Africom ayaa sheegay in ay rumaysan yihiin in mintidiinta Al-Shabaab oo kasoo gudbay xuduudda Soomaaliya ay fuliyeen weerarkii horraantii bishan lagu qaaday saldhigga Mandhaba ee Lamu ayaga oo gacan ka helaya dad ku sugan gudaha dalka Kenya. Waxaan xaqiijinaynaa in shabaabka ay ka yimaadeen Soomaaliya balse ay taageero weyn ka helayeen iyo fududayn dad ku sugan gudaha dalka Kenya. Kenya iyo Kenyan ku haminaya in ay noqdaan Al-Shabaab. Waxaa sidaasi yidhi sargaal sare oo u hadlaya ciidamada Maraykanka ee Africom oo ah agaasime ku xigeenka sirdoonka ee Africom. Waxaana sidoo kale qiimeynay in kadib weerarkii ay ku sii socdaan in ay dib ugu laabtaan Soomaaliya ayuu intaasi sii raaciyey. Mas-uul ka tirsan ciidamada Maraykanka iyo laba qandaraas leh oo kale oo ka shaqeynayay wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka ayaa lagu dilay weerarkaasi oo weli baaritaan lagu hayo sida ay sheegeen. Inkasta oo weerarkaasi uu ku soo aaday xilli ay aad u kacsanayd xisadda Maraykanka iyo Iiraan, haddana saraakiisha Africom waxa ay sheegeen in ay rumaysan yihiin in labada dhacdo aysan wax xiriira lahayn. Si dhaba uma sheegi karo waxa ujeedadu u ahaa, balse waxaanu u malaynaynaa inay damacsanaayeen ololo warbaahineed oo ay ku qoraan dagaalyahanna cusub, sababta oo ah mar kasta oo ay weeraraan Maraykanka waxa ay sameeyaan sidaasi. Waxaa sidaasi yidhi agaasimaha howlgallada ee Africom General William Galeyre. Saraakiisha Africom ayaa sidoo kale sheegay in Al-Shabaab damacooda ugu weyni uu yahay in ay weeraraan bartilmaameedyada Maraykanka oo ay ku jiraan gudaha dalka Maraykanka hase yeeshee aysan xilligan lahayn awooddaasi. Waxaan ognahay in cadaadiska xooggan ee aanu ku saarno Soomaaliya aysan hadda lahayn awood ay ku weeraraan gudaha Maraykanka, sababta oo ah cadaadiska aanu Soomaaliya ku saarnay ayaa ka hortaagan, ayuu intaasi sii raaciyey. Maraykanka ayaa wixii ka dambeeyey markii uu xukunka qabtay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump sare u qaaday duqeymaha ka dhanka Al-Shabaab ee ka fuliyaan gudaha dalka Soomaaliya. Dowladda dalka Turkiga ayaa warka soo saartay gaadhigii walxaha qarxa laga soo buuxiyey ee maanta lagu weeraray injineer u dhashay dalkaasi oo ku mashquulsanaa dhismaha wadada isku xidha Afgooye iyo magaalada Muqdisho. Maanta oo ay taariikhdu tahay 18-ka bisha koowaad ee Janawari 2020 ayaa qarax lala beegsaday injineer Turkiga oo dhisayay wadada isku xidha Muqdisho iyo Afgooye. Dowladda Turkiga ayaa cambaaraysay weerarkiis midaaminta ahaa ee maanta lagu qaaday goob ay ku sugnaayeen shaqaale u dhashay Turkiga iyo ciidamo ka tirsan kuwa dowladda oo ilaala u ahaa kaasi oo uu ka dhashay khasaare kala duwan. Wasiirka gaashaandhigga ee dalka Turkiga Millet Zeppenbanki oo qoraalla soo dhigay bartiisa Twitterka ayaa sheegay in dowladdiisa ay cambaaraynayso weerarkii ka dhacay inta u dhaxaysa Muqdisho iyo Afgooye, kaasi oo uu sheegay in lala eegtay dad shacab iyo shaqaale u dhashay dalkaasi Turkiga. Waxaan dhaleecaynayaa weerarkii argagixiso ee lala beegsaday dad rayada oo aan waxba galabsanin, kaasi oo lagu dhaawacay 11 qof oo rayad ah iyo 4 muwaadin oo u dhalatay dalka Turkiga, ayuu yiri wasiirka gaashaandhigga ee dalka Turkiga. Dowladda Turkiga ayaa sheegtay in ay sii wadi doonto garab istaagga shacabka Soomaaliya isla markaasina ay ka caawin doonto dagaalka lagula jiro argagixisada, sida uu hadalka u dhigay. Sida ay xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan dowladda Soomaaliya, ugu yaraan 3 qof ayaa ku dhintay, 20 kale oo ay ku jiraan muwaadiniin u dhashay dalka Turkiga ayaa ku dhaawacmay kadib markii gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey oo lala beegsaday kolonyo booliis ah u galbinaysay qandaraas leeya Turkiga. Sida laga soo xigtay safaaradda Turkiga ee Muqdisho, 4 shaqaale oo u dhashay Turkiga kana tirsanaa shaqaalaha shirkadda dhismaha ayaa lagu dhaawacay weerarkaasi oo ay Al-Shabaab sheegtay mas-uuliyadiisa. Toddobaadkii la soo dhaafay, ugu yaraan 3 qof ayaa ku dhintay markii qarax wadada dhinaceeda la dhigay lala beegsaday ciidamada ammaanka ee ilaaliya muwaadiniinta Turkiga ee ka shaqeynaya dhismaha wadada Muqdisho iyo Afgooye. 28-kii bisha Desembar, ugu yaraan 85 qof oo ay ku jiraan 2 muwaadin oo Turkiga ayaa lagu dilay, in ka badan 150 kalena waa lagu dhaawacay weerara baabuur ismiidaamin ah oo ka dhacay isgoyska ee Kiskantaro Lafkooye, kaasi oo ugu dambeyn ay sheegatay kooxda Al-Shabaab.
dowladda turkiga ayaa xiriir taariikhiya la leh soomaaliya waxayna gudaha soomaaliya ka fulisay 150 mashruuca oo horumarineed tan iyo sannadkii 2011-kii markaas oo uu madaxweyne urduqaan booqasho lama filaana ku yimid magaalada muqdisho dhanka kale ra-iisul wasaaraha soomaaliya xasan cali khayre ayaa amar is-hortaag ah ku sameeyey lacag dhanneed 112 milyan oo dollar oo lagu dhisay 3 magaalo oo ka mid ah caasimadaha maamul goboleedyada iyo magaalada muqdisho ra-iisul wasaaraha soomaaliya xasan cali khayre ayaa amar ku hakiyey fulinta heshiis maanta muqdisho ay ku kala saxiixdeen wasiirka maaliyadda wasiirka howlaha guud iyo duqa magaalada muqdisho kaasi oo ku kacayay 112 milyan oo dollar mashruuca heshiiskani ayuu qorshuhu yahay in lagu dhiso magaalooyinka muqdisho kismaayo baydhabo iyo garowo iyadoo magaaladiiba ay helayso 28 milyan oo dollar hase yeeshee qoraal koobar oo gordhoweyd ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaare xasan cali khayre kaasi oo saxaafadda lasoo gaarsiiyey ayaa lagu yidhi iyadoo la tixraacayo amar ka soo baxay ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda waxaa la hakiyey mashruuca horumarinta dowladda hoose ee magaalo madaxyada dowlad goboleedyada oo ay saaka kala saxiixdeen wasiirka maaliyadda iyo qaar ka mida wasiirada maaliyadda dowlad goboleedyada iyo duqa magaalada muqdisho qoraalka ayaa intaasi ku daraya dib u eegis ayaa lagu samayn doonaa mashruuca waxaana laga qaybgelin doonaa dhammaan dowlad goboleedyada ka jira dalka amarka kasoo baxay khayre ayaa yimid xilli heshiiskani aad ay uga cadhoodeen dad kasoo jeeda deegaanada galmudug iyo hirshabeelle oo aan mashruucan waxba laga siinin iyada oo aan la aqoon sababta sida aanu xogta ku helay ra-iisul wasaare khayre ayaa doonaya in lacagta 112 milyan ee dollar ah wax laga siiyo labada maamul ee laga tegay ee aan la aqoon sababta looga tegay hase yeeshee waxaan caddayna sida ay uga falcelin doonaan magaalooyinka filayay 28 milyan in lasoo gaarsiinayo oo lagu horumarinayo magaalooyinkaasi wasiirka maaliyadda cabdiraxmaan ducaale beyle ayaa markii heshiiska la saxiixay sheegay in heshiiska lagu bilaabayo ilaa 4 magaalo oo kale ah muqdisho kismaayo baydhabo garowo balse kuwa kalena ay ku xigi doonaan dhanka kale musharaxiinta madaxweynaha galmudug ayaa sheegay in ay doorashada ay qaadacayaan haddii aan 21 maalin oo dambe lagu darin doorashada madaxweynaha maamul goboleedkaasi galmudug musharaxiinta madaxweynaha galmudug ee xulufada ah cabdiraxmaan maxamed xuseen udawa cabdulaahi faarax weheliya iyo kamaal daahir guutaale ayaa soo saaray baa ku saabsan mowqifkooda ku aadan hanaanka doorashada madaxweynaha ee maamulkaasi galmudug baaqa ay soo saareen oo ka kooban 6 qodob ayaa lagu sheegay in ay si dhow ula socdeen tallaabooyinkii iyo geedi socodkii arrimaha doorashooyinka iyada oo ay bannaanka u soo baxeen xadgudubyo lagula kacay odayaasha dhaqanka galmudug ayna jirtay wax istabamarin la xiriira hanaankii loo soo xulay xildhibaanada dhinac u jarjeerka guddiga farsamada iyo guddigii baarlamaaniga ahaa ee maamulay doorashooyinka guddoonka baarlamaanka ee dhacay 17-kii bisha janaayo oo ku beegnayd maalinnimadii shalay ahayd iyo faragelinta muuqata ee ka imanaysa madaxda dowladda federaalka oo masiirka galmudug ku jaangooyey rabitaankooda iyo sidii ay usoo saari lahaayeen musharaxiin ay iyagu wataan sida ay hadalka u dhigeen musharaxiinta warkaa soo saaraya sidoo kale waxa ay sheegeen in dhuusamo reeb la dhigay jidgooyooyin lagu xanibayo isu socodka taageerayaasha iyo ololaha musharaxiinta iyadoo dhibaatooyin lagala kulmo qabashada kulamada ololaha doorashada taasi oo la adeegsanayo ciidamada ammaanka musharaxiinta ayaa sheegay in haddii sida ay wax u socdaan aan wax laga bedelin xannibaada iyo is-hortaagga xildhibaanada lagu samaynayo inay arkaan musharaxiinta oo si xor ah waxooda u gudanaya waxaa adkaanaysa in aanay maqraati beenaale ka noqon doonin doorasho ku shubasho ah oo aan reer galmudug u hoosaasino dhismaha maamul gacan ku rimaysa oo aan ka turjumaynin hanka iyo ujeedka dadka reer galmudug marna kama qayb qaadanayno kamana ahaan doono makhalaati ayay yidhaahdeen musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha ee maamul goboleedka galmudug oo ka kooban 3 musharaxa waxa ay ugu baaqeen in la joojiyo waxay ay ku baaqeen in la joojiyo handadaada iyo xannibaada xildhibaanadana la siiyo sidoo kale waxa ay ku baaqeen in la joojiyo waqti dadejinta doorashada lana siiyo xildhibaanada muddo 21 maalmood si ay ula kulmaan si xor ah una kala bartaan musharaxiinta u taagan xilka madaxweyne haddana warkii oo dhan
لحقفو تركيا يساقال صوماليا ياكونا وعمي قريحي كدعي مانتا مقالة افقو يكاسي غولا لأكتين جنيرة تركيا يبولي صوماليا دولة سعودية وستيركا عافماتكا تركيا يقرالو كباية برتيسة تويتركا كشيغي إن لحقفو أو تركيا أولا بحالة دوضو هيا دوبا أنتا يكونا وعمي قريحي مانتا كدعي هالكاسي وحاكله او انتاسي كدره انسيدو كله دادك داو عمي اي كجران ساقال صوماليا اولو الدبيب ايو اسبتال كان رجب طيب اردوغان مقالة مقدشو واردغتر كيري لو يقان اي دكفير بابور ميداما او حولي بادن كسعودا اي اقل اي قوب اي انجنير تركيا اي اسكر بوليسي اي كقدين اي نيو يري سرقال كترسن بوليسكو اولو مقعاب النور علي واي وكالة دار ريتريس كسوحيكتي واربحنتاني وسير كارمه الدباد تركيا اي اسنا قرالو برتيسة وكبه اي كشيك اي انوار الرضا النوعان اي نكجو جنين ان دقال كاي كل جران ارقق حسادا وانا سيو وذينا كالمها اي هر مركان ولو ذاقي انو دادك صوماليا وحانا ويندا كدرا إن مروالبا أي قرب تاقيهن والالوه دا صوماليات وحي وقتاقيهن وسنجرين وربعين دا محلقا يا صوماليا ياتبينيسا إن ورقرالا والله قدابا عبرا انترنت كال شبابا أي كشيغة تي مسولي دا قريحي يغا غونا شيغي إن أي كداو عن إلاقيو أفر كميدا شغالا تركيغي إذا ما كترسن دولدا إذا ما دا نبتقل يدا صوماليا يغونا مرسيو الرئيس شيغي نرور كال شبابا أي جمعي اسكو دايانين اي ويرارا نفقو يا حصي اشي سوين وعابيان اينا ديبو عرارين داقا كلا حزبية دا معارض كهاي سومالي لان ودنية وعيد ايا كولان قارو اي لقاتين صفير كدولة دا انجريس كاو قابلسان سوماليا امباسادور بين فادا او اي كاقا وضاهد لين حالة دا قودي سومالي لان ايقونا اوقود بيه دعوت كدنا مدحوينها سومالي لان مضانا موسى بيحي عبدية جدوبية ياشا اللبدا حزبية ودنية وعيدة عبد الرحمن عرو يا فيصل علي ورابي ايا وحاكلو كولان كاسي اي لقاتين بين فاندا كوه الييق وكيلك سومالي لاني انجريس كمستر ستارين بورانا كولان كاسي ايا وحاسقارة ديرة دلوغو ساري سيدي اي سومالي لانو وقبسو ملاهي دورشو سنتك اللبدا كون يالباتنقا مداسي او وقتي حاضر كان او هدي مران بازن او دحي معارض كاي حكومة دا موسى بيحي لبدا قدومي ايا وشيغ اي سفير كدولة دا انجريس كاو قابلسا سوماليا انباسا دور بين فندا ايا مستر ستاندين بورنا إن حكومة دا كل مية إئوه القامية مدحوين مصبحي أي وقت حاضر كان ديارو أهينا إن دورشو أي كدا دا سومالي لان حزبية دا معارض كايا أموغضا إن بيحي أي كدا دعوانيان أنباسة دور بين فاندا سي أي دولة ديسو أي عذاب سيهور لو سارتو مدحوين مصبحي سي أي دورشو ينكا سومالي لان أقو قب سومان وقت قودية حكومة دو قامية مدحوين مصبحي إيا حزبية دا معارض كايا مدو ينكي ودن بي يسكو خلاف سنة كوميشن كا عصب الدورة شوين كا مداسي أو كروسيقا دي مران كا باسنة كتاقن الرماها الدورة شوين كا سومالي لان